السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد سود وادك سود وادك كان كين عبايدة ما شاء الله عبايدة شدن أنا بروح بدن وأكون عمبور سدن لو طلع يغنى تبقلو سياس لي يعني كلا بكلي سان حضوا سدن ما شاء الله ووح لغا لغو لبستو كو قدن بي كو سود واد صحابت ما شاء الله قلو سياس سليهين مريان بلين كي كتلين قعمان سياس وايان وأكون هاد خير وعمبورو لي waxaan waa dhiisha maaragtay dharka aroosyada loo qaato oo soos gacanta loogu qaato haddaa rabtin suumanka iyo wixii dhan waa inay haynaa iyo dhiisha iyo dharka aroosyada oo dhanba. Haddaba kuna saxaabta soo dhawaada si fiican baa lii soo dhaqa lii soo dhaweynayaa qiimo fiican ku faraxdaan baa liinka gadayaa soo dhawaada saxaabta.